والله أنا وهم أكاركنا أرين تاسينا يرتوى أرين يكوسو دكتي دولة دمجان ساي إن مريكانكو لأنه وحوي يدل كل حكاك هو من الصومال الصومال نادي الصوماليا إن الدين عقوله ترفته وقت كان مهم ما دام هذا لبدي الدين عقوله حبليان ما كان واحد وارق نيستيد ما كسم يستيد إنه يستيد ما يكون هاي تجوعين يكون هاي مجانا ساي جون استيار الصومال نان يحيط عقوله هذا لبدي الصومال نادي الصومال وحوي نقول نسمع وارقنا إن سياسة دي لبوضة وضعها دول تركها تسوي صحيح رنتي هذا هل كان القرى أو صومالي أو صومالي ذكر حجريسا تسوى عواقب حمو كنت من دولة صومالان مسؤولة دي ده اللي رحيد المستريش كمدحمين محمد سيراي لكن محاد مسؤولية ده أصاريسا شرعي وزير كاريمها دي بده ورئيسي عنو اللي لأنه يوحاو الشيقي إن عن مرايكن كان لقاهين لما شقينين أو عن لقاهين إن قد يدو ده آني أقلين لكن uu soo dhaweeyay runtii uu yiri hadii ba ay Soomaaliya wax la qabanayaan amaanka wax laga qabanayo waxa waxaad noqdayna maxamed uu kaliya isla gaardiyad mudakiri gaardiyo ma aha siyaasadda qaran inuu qof telefoon sitaa oo iska jawaabo ma aha faisal laakiin soo asaga ma aha ninkii masuulka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsana asuugu waxa weeye waa inuu dhaajis galay waxan u baara si qotadeeda u baara ma inuu iska hadlo oo telefoonku aad maabki oo kulan meel maraya maaha waa arin qaran arintani waa arin aan indha laga qarsan karin dawladda magaalada Mareykanka siyaasadda Soomaaliland ay kula macaan si bedeshay waa arin cad in magaalada ay arin ku degdegtay oo waxyeelo weyn u yeenaysa lamacaamilki adduunka ee lamacaamilaha Soomaaliland mar haddii super powerki adduunka uu arinta ku dhaqaaqay waxan filayaa inay kuu kale inna macaamil kareena ay wadadaas ku faacan waxaan arinta hadda taaganta waxa weeye arin aan ku haleen in intii ka dambeysana kuma haleenas in dawladda filayo arimaha Soomaaliland waxaan talooyin kale ka gaari doonaa insha Allah ta'ala laana waa arin khatar aan ugu soo socota mas'uuliyadaadu saaraysoo leedahay dawladda ka mas'uula waxaas maxay qaban lahaayeen baad isleedahay oo waxa qabanaysa dawladda inta alliance dalkan ay timi ee arimaha dibadda way ka seexatay way shuqday oo way yaraatay dhaqaaqii Soomaaliland loogu raadiyay goonistaaga xiriirkii aan adduunka Afrikaaga lahayn wuu yaraaday ee wasaaradda khariijiga hal qof oo qulay ku dhisan tahay waa ninka aad aragtay iska jawaabiya kiin wixii aan nuxurkiisa fahmi ba weeye marka waan arkinay inay wax isbedeleen oo markaan adduunka aad baan u maraa markaan adduunka kala hadlayo goonistaaga Soomaaliland body language kooda waxaan ka fahmaa inay ila yaabsan yihiin waxaan mar hore ay wax laga tagay oo kale aan ka hadlayo waxaan arintaa keentay waxa weeye administration-ka maanta taagan waana waxaan arkaa in qabyadii umada Soomaaliland meel laga dhacay arintuna maanta ay taagantay in tashi la galo sidii arintii Soomaaliland ay loo badbaadin lahayd Faisal Mahadis leedahay wada tashi waa lagu soo kordhin karaa oo aadada dusha uga tuureysa adigu intaas hoggaamiyasha Soomaaliland waad kamid ahayd intaas oo sanad waa soo taagnayd in muddo dhowr iyo 20 sano oo intaasii dadaal la wadeen waxba lagu ma gaarin marka maxaad hadda dadka u eedeynaysa eed ma waxa weeye anagu markii ay dawladdan timi waxaan noo taagneyd adduunka waxaan noo taagneyd macaamilo fiican in doorashada madaxweynaha ka bacdi ambala ma siya deep fact state ambala commission ma siya bay noo taagneyd wixii dhan waa laga tagay ee waxa la bilaabay in Soomaaliland magaalada saay hadal qaadkeedii iyo qadiyadeedu dhan adduunka laga jaro in hadda scholars in la hadno hadli jiray adduunka laga joojiyo waxana waa signal laga helay ma arkaa administration-ka maanta taagan in markana waxa weeye arintani ku halayn mayno arinta Soomaaliland maanta dawladda maanta taagan maxaad awood oo leedahay Faisal ku halayn mayno ayaad leedahay iyaga dawladdi la doortay oo meesha ka taliye mar hadday qadiyada Soomaaliland taagan tahay cid awood kale u leedahay ma jirto waa arin qaran waan mutacallimiinta iyo waan isku yeelinaa shir baan ka gelinaa waan arintan Soomaaliland shir weyn baa laga yeelanayaa badbaadada Soomaaliland dhamaanta loo taagan yahay mar dambe dadka been lagu seexin maayo waa inuu siyaasha ficilka iyo afka dawladda taagani qadiyada Soomaaliland isma leh midan dual track aad sheegtay wasiirku waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid dhaqaalaha iyo dhinaca gargaarka caalamiga la siiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland lagu kala qaybin jiray oo siyaasadaan shaqo ku lahayn way ku tilahayd siyaasad way ku lahayd annaga waxa iyaga Soomaaliya Mareykanka si toos ah u macaamil jirnay si toos ah state department kula tagi jirnay si toos ah qadiyada u soo bandhigi jirnay maanta laakiin waxa weeye arintii local laga dhigay oo la yiri waa wax arinta Soomaaliya u taala runtii waxaan u aragnaa fursad bay ahayd aan mala abriyaha Soomaali waqti dheer ugu dambeeyay in aqalka cad ee Mareykanka looga taliyo oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wakhtigiisu ay
ايدل كلمان او غلان او لغو خاطر وحنو اركا فرصدا سيدي اي وقفة ايديسان لهايين انان اي وقفة ايديسان اي سيخالة دا وقفة ايديسان او دي حن كوچرو وحيا حيد دلبر برسان بيكي ما دينا انا اتصادان انو حلانا قفت وحاكلا يا حيد انا اتصادان ان قوامها النبادة اي سومالي اللان كمت حينا انو تاقيرو وحاكلا يا حيد انا اتصادان inu qayb kala qaato dawladda Mareykanka in Soomaali la suukeenkeeda iyo wada hadalkeeda sidii uu u sii socon lahaa qaadada Soomaali iyo Soomaaliland wada hadalkeedu sidii uu u sii socon lahaa inay qayb ka qaato waxa uu da fursada sidii la rabay inaan uga faa'iideysan ay uga faa'iideysteen ee wajihina hoo ah annaga na qoosaqoosiguna waxba u tari maayo qof ee aan gacanta ku hayn meeshii uu maamuli lahaa aan gacanta ku hayn marka taasi waxay u muuqataa inaanay fursadii aanay ka faa'iideysano marka Soomaali maamulkeedu wuxuu ga faa'iideystay la kulanka ee dawladda ee Mareykanka waxay uga faa'iideysteen xino waxay lahayn Soomaaliland labada dood ka rid anagana in naga rid marka si saxa uga ma faa'iideeyo marka adinku ka Soomaaliland ahaan aqoonsigan hadda la aqoonsaday dawladda Soomaaliya muxuu dhimayaa wada hadalladii idii socday adinka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ma waxaad arkaysaan inuu wada hadalladii aqoonsigani caqabad ku yaho ay dhibaato ku timaado wada hadalladii burburaan ma runtii Soomaalida maamulkeeda walba waa la aqoonsanaa oo annaga nalama aqoonsanayn laakiin waxaad moodaysaa inay ku yara jirtay waxoogaa maamulada kale ee dadka Soomaaliland oo maamulka Puntland oo yala maamul goboleeda Soomaaliland oo dal madax bannaana in ay wuxooga tahdiid ku yara jiray oo deeyara tahdiid oo ay ahayd waxa weeye cidan oo kaliya aanu aqoonsanahay iyadoo aan la eegin xuquuqdii dadkii kale ee dow wax dhistay ee muddada badan soo shaqeynayay ee maamulka lahaa iyadoo la eegin ayaa waxad moodaysaa in ay de wuxooga tahdiid uu ku jiray.